magaalada Guriceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhaxeeya ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xogaga Ahlus Sunnah ee ka soo horjeeda waxaana uu dagaalka galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalku uu ka socdo dhinaca waqooyi ee magaalada gaar ahaan halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan magaalada Guriceel. labada dhinac dagaalkoodu maanta waa mid goos ah waxaana weli qayb ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhaxaysa labada dhinac. dagaalka haatan ka socda Guriceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamada hogaaminaya taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir taliye Farxaan Qaarole. inta uu socday dagaalka oo sii galay maalintii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay askar iyo saraakiil labada dhinacba ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ahlus Sunnah ayaa dhankeeda wada guluf xoogan iyadoo markaa ay ka faa'iideysatay fursadii la siiyay si ay uga baxdo magaalada waxaana taasi bedelkeeda ay heshay gurmad soo gaaray magaalada iyadoo sidoo kale askartii ka dhaawacantay ay gebi ahaanba ka baxeen ama ay ka saareen aagga dagaalka. dhinaca kale magaalada ayaa haawanaysa waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada iyadoo inta badan qoysaskii deganaa halkaasi ay gebi ahaanba ka barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisadda hadda ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhaxaysa ciidamada Ahlus Sunnah wal Jamaaca iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo garab xoogan ka helaya kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono xiisadaasi iyo marka ay soo gabagaboobi doonto colaadda ka taagan ama ka soo cusboonaatay maamulka Galmudug.